waxaan rabaa markaa inaan wax yar ka iraahdo hadana journey ama safarka dheeraa oo hawshan aan ku soo gaarnay. Marka ugu horreysa, istaraatiijiyada horumarka statistikada qaranka tii labaad way tahay mid aan ka horreysay. Tii ka horreysay waxay bilaabanaysay 2018 ilaa iyo sanadkan dhammaadkiisay dhammaanaysay. Kaa marka waa kii ugu horreeyay aan lahayn oo waddan walba, by the way, waddan walba oo dunida ah wuxuu leeyahay NSDS ama istaraatiijiyadaas uu leeyahay. Wadamada qaarkood waxay marayaan kii afraad, kii shanaad, sagaashi meedia bilaabay, kuwa waxay marayaan kuwa kii saddexaad, afraad meelahaas. Laakiin annaga kii labaad weeye hadda waxaan soo bandhigayna. Marka kan koowaad, naftirkiisa wax weyn buu hay-addan horumarka ay gaartay ka qayb qaatay ama hagay, ayaan isagaan isticmaalaynay, isagaan hagayay. Laakiin hal cilad iyo rab uu lahaayo waxay tahay isagoo dhexda maraya ayaa hay-adda statistikada qaranka la sameeyey. Marka wuxuu la hadlayay iyadoo marka waxaa la sameeyey 2018 waaxda statistikada wasaaradda qorsheynta hoos imaanaysa ahayd. Kadib hay-ad baa laga dhigay, guddi baa loo sameeyey, way ka duwan tahay annagana markaa qaabkaas marka iyo nidaamkaas uu la hadlayay qaabdhismeedkaas annaga maxaan ahaa hay-adda hadda joogta maysan ahayn. Saas oo tahay waxaa ku qornaa iyo iisha contentigiisa dee wax macna noo sameeyayo ha marka inuu waqtigiisa dhammaysto annaga dan baa noogu jirtay waana soo idlaada. 2021 marka bilownay diyaarinta istaraatiijiyada annaga marka inuu naga soo go-o consultationadii bilownay waxyaaba badan draftkeenay isku dardarnay, laakiin hawsha badankeed waxaa la bilaabay juun sanadkan. waxaan go-aansanay inaan maadaama 60 bilood sanadkan ka harsan inaan iska dhammaystirno wixii aan khubaro la tashan karno la tashanay hadda inaan dardargelinno. Marka agaasbuxiyinka isagana aad uga hadli doona proceska ay soo martay, waxaan la kaashanay oo mar walba NSDS adii la sameynayo dunida u qaabilsan hay-ad u gaaraba jirtaba wax kale maba qabatana. Paris 21 istaraatiijiyada horumarka statistikada qaranku bay dunidan kala shaqeysaa. Marka iyagaan la kaashanay, khubaray noo qaateen, khubaro maaragtay aad noo caawiyey oo muddo 30 sano ku howlanaa. Khubaradaas kusoo koow waxaa hagayay barnaamijkan waaxda isuduwidda iyo kormeerka iyo qorsheynta iyo siyaasadda hay-adda istatistikada qaran oo ay hogaaminayso Faadumo Muumin. Faadumo, maasha allah, waqtiga kooban aan haysano iyadoo ka faa'iidaysanaysa waxa uu ka hadli doono agaasin ku-xigeenka oo ayay ka qabatay oo in maadaama istatistikada qaranka uu yahay oo hay-adda keliya aysan ku ekayn in cid walba lagala tashto, maamul goboleed lagu daro, khubaro la isku keeno, wasaaradihii iyo waaxyadii dowladda federaalka oo dhan ay qayb ka noqdaan, isla markaana uu ahaado wax dee annaga aan leenahay si loo hubiyo. Marka consultationa badanaa la qabtay, kadib haddana waxaa la qabtay mid markii isagoo qabyo ah la qoray, mid lagu validate gareynay ayaa la qabtay oo 4 maamuuda oo Nairobi ka dhacay. Badanaa wasaaradihii nagala qayb qaatay hadda halkan waa joogaan. Wasaaradaha keliya xataa maysan ahayn waxay ahaayeen deeq bixiyaasha iyo dadka kaleona la shaqeeyo international partnerska iyo xataa way nagala qayb qaateen oo kaga mahadcelinaynaa. Marka waxaan rabaa safarkaas dheerka ah inaan si gaara ugu mahadceliyo agaasim ku-xigeenka hay-adda istatistikada qaran oo run ahaantii qayb lixaad ka qaatay, kuna xil dheer sababta uu soo jeedinayo barnaamijkan isaga aasaasay tahay. Waxaa ku xiga agaasimaha waaxda siyaasadda qorsheynta iyo isuduwidda
هادي سيسا غران فعدو مومين او يدانا رونهانتي دوكومنتي غان قروح دا بغان وان سلوه وغالان هاي و انا ربنو ان ان تشكينو وجريني هورماركا استاتسكا غرانكا اي قيب وين اي كاقالان دونتو لحظة سنو صوص عطا كان هذا صوص عطا حوية و كان لغات لابد يكون يو اخر لغاتنك إلا إلا بابد يكون سال لغاتنك يوسو عندونا يعني هم هاد عليو سيدو كل حروا يعني هم هاد عليو أجاسيني هاشم عبد النور أو أبي أب سكنا كودي هراء لابد يكون يكون لا تنتك تبقى أب معركتي وسو ودي إلا يعمل في عنصر جاسي كم ذاها يعد والب أو كري قاتي برنامج كاسوي بديه لكن أنت عصام بان هذا نربي إنا سيجار وما هذا أنت كده برزنتيشن كي يكون تاعي وحى محا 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 هيك سنينا استراتيجية دين محا تاعي محا هاي سنة أرمها صدنا مارك أنت هسا أقرب حياة حرة إن فاينلي سيجارة رونهانتي وقوم هاد عليو وزير ك وزارة قرشينتا مالقشة إيه هرو مركا أقالها سيدا ومر والبا وقرب تاعين هاي هاي دي سيسترخرن سيسترخرن هرو مركا سيدا ومعناها وكور حيسانا أمالينا يا وحياة بدن أو متقعنا دينك حلقيا با إيفنتس كا يحالنا عصولة أن لغو أرتان حلقيا با لكن وزير كا هي أدن سيقارة معناها أيو أتاقيرا وانا كجمع هاد علينا هبدنا مركا وحان ربنا وانا لونج كريني برزنتيشن بان وحان كغسامين دونا كابينتك أناغا مركا هي أدى سيكسادة قرن وهي أدى فرسامو مركا أي وحان أشاقينينا وحيوي وإنا داعتادي إن الاستعمال وقوان وقوغيارو oo marka sida wasiirka noogala qayb qaato ayaan soo koobi karin dhankaas in golaha wasiirada la gaarsiiyo in dawladdu ma taqaana ay isticmaasho in hadda NDB tan ka maaragtay ay wasaaradda diyaarinayso ay udub dhaxaad ama base ay u tahay hay'ad xashayga xogta annaga aan soo saarnay iyo in xogta xog waxa jirta متدر معناها سي قلدان لو شيغاي اما ان لو استعمالين حوغه سيدي لو صحيحا دولته marka sidu u yimi ma sha Allah waxyaalaha aan dareenay waxa kamid ah dalabka dawladda ka imaanaya ayaa aad u batay